dadka degan dhismaha cusub ee madaxtooyada laga dhisayo hareeraha degan qodobka koobaad oo ah in 500 mitir dhinac walba aan laga dhisi karin wax fooq ah oo ogaadaan degmada ay khusayso Koodbuur iyo dadweynuhuba qodobka labaad oo ah galbeed wixii ka xiga inta dib u nashqadeyn cusub lagu sameeyo inaan wax dhismo oo ka dhici kara aanu jirin iyadoo hawlaha guud iyo dawladda hoose ay sameeyaan inay dib u nashqadeeyaan waxaan leeyahay dadweynaha oo arun dhibaato badan way jirtaa laakiin samarka loo qaato wadada madaxtooyada soo galaysa ka imanaysa gaafane iyada lafteeda waa la hagaajinayaa oo haddii wax ka qaloocan yihiin waa isku beegaynaa taana dad baa ka cabanayay marka sida ugu habboon baanu iyadana u saxaynaa marka dadweynaha degan aaga degmada Koodbuur ee dawladda hoose waxaanu ogeysiinaynaa inay sidaa la socdaan wax dambe oo laga oranayo qabiyihiina ma jiraan intaas ay ugu dambaysa intaana annaga iyo dawladda hoose sida ugu dhaqsaha badan baanu idin fulinaynaa cabasho way iman kartaa waxayna ku iman kartaa horta dawlad meel walba oo amri baa jooga dhulkana dawladda mas'uulka haddana iyadoo saas jirto dadweynaha wixii dhulka ay sheegtaan dawladdu wuxuu bay u qorshaysaa wixii dan guudana waa ka goysaa waxayna u egtahay dadweynuhu inay dawladda xukumaan marka dhibaato aanu geysano oo xukuumaddu geysataa way yar tahay waayo haddii la isticmaalayo xaqiiqda waxay ahayd inaan dadba dhul sheegan ninku meel uu falay ceel ka qotay guri ka dhistay wax kala ka samaystay inuu sheegtay ahayd laakiin imika waa la aragteen dadkii dhulkii iyaga leh oo ilaahayba uga sokeeya oo la annaga leh haddana dawladdu kuma faragelisay wixii ay ka dan guud loo gooyn karo baa loo gooyaa dhul aan beer ahayn oo ceel ahayn oo dhismo ahayn oo ay ah baa dadkii leeyihiin annaga leh madaxtooyada lafteedu ay bay ahayd haddana waxaa jirta oo markii dawladna aan ka booday dadka dhulka sheeganayay ilaahay ka sokow sheeganayay ee dawladda ka sokow sheeganayay madaxtooyada uu ka galay dhulkaasi maanaan dadafayn waan ka booday markii dhaweyto wixii uu ka galay dhul in faylashoodina waa yaalaan dawladda hoosena waa ogtahay annana waa ognahay dhul bedel inaanu u samayno oo waxoodii u dhamaystirno yaanu u ballan qaadayna